maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay dood ku saabsan hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo doorka ay ku yeelan karto Soomaaliland. Dood cilmiyeedkaasina waxaa lagu qabtay jaamacadda Hargeysa, waxaana doodaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, aqoonyahanno ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, arday iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSOF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo faahfaahin ka bixiyay dood cilmiyeedkani iyo waxyaabaha ay daaran tahay. Haddii aan laba saddex qodob ka yidhaahdo ujeeddada shirka maanta halkan aynu fadhino, waxa weeye qodobka koowaad ah in aynu macluumaad iyo xog ka helo arrintan deynta cafinta Soomaaliya. Halkay wax marayaan, sidee wax yihiin, in wacyigelin laga helo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano mowqifka ama qadiyadan dowladda Soomaaliland halka ay ka taagan tahay, oo ah maadaama deyntii Soomaaliya la cafiyayo, waa maxay istaanka dowladda Soomaaliland halkay mutaagan yahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, marka uu sheeku inoo dhammaado ee aynu dooda iyo questionska iyo commentska dhammaysanno, waxaa soo bixi doona communique ama bayaan ama warbixin. Deyn dhaaf loo samaynayo wixii loo yaqiinay dowladdii Soomaaliya ama Somali Republic oo aynu ku jirnay, aynu ka mid ahayn, oo imikana still dunidu u tiranaysa inaynu ka mid nahay. Marka arrinta ku saabsan deyn dhaafkaasi innaga maxay saameyn nagu yeelanaysaa, waxa weeyaan markaad ka eegto positionka wasaaradda arrimaha gudaha in ay tahay in arrinta amniga Soomaaliland khatar ku ah jaamacaduhuna oo meelaha ka soo baxaanay geeya u geeya dadka implementation, waxaan jeclaan inaga noqonano hada tiro fara badan iyo hadal macaan la dhegeystay ee arrintaas implementationkeedii fusho oo dowladda iyo dadkii aydii fulinaa loo geeya. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleebaan Cali Koore, ayaa iyagna waxay ka hadleen hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo doorka ay ku yeelan karto Soomaaliland. Lacagtaal 4 milyan iyo barka lagu sheegay ama 4.6 lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafaya waa inay noqotaasi labada dhanba Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ay miiska fadhiyaan. Ujeeddada ka dambaysa dhaafitaankani waxa weeye, oo iyaduna la fili karaa, in ay marka la kaleergareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacaga kale, in the name of the Somali people. Iyada qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Soomaaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international community-gu si cad looga wada hadlo. Haddii deyn la qaadanayana deyntaasi aanay noqon mid Soomaaliland dee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Soomaaliland ku jire, waa inay noqotaa midaa Soomaaliland ama ay ku leedahay oo eben ka mid tahay dadka ka faa'iideysanaya ama aanay ku jirin. Marka su-aasha u dambeysa waxa weeye, haddii imika reer Soomaaliland nahay, arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib bay nagu jirto, waynu ka cabanna oo way isba taagnaa, mise dhib bay nagu jirto, waa soo dhowna. Su-aalaha kasii aloos miyataa waxa weeye, horta deynta ma aqoonsana iyo laynagu leeyahay inaga. Haddii laynagu leeyahay is reer Soomaaliland haddaynu nahay, imisa laynagu leeyahay? Waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo inaan reer Soomaaliland nahay, sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? Shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuula baa mise maaha? Cidda deynta qaadatay, inkastay Soomaaliya Republic ay tahay, cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya, wax lala saxeexanaya qalinka. Marka innaga seen uga faa'iidaysano ma Soomaaliyan la xiriiraynaa, oo markaa wixii inagu soo degma ama deeqa haatan badeynahaata iyaga inu u maraynaa, mise waxaynu u maraynaa si toosan, waxaan adahay
dadkii deynta lahaa. Aydaruus Maxamed Axmed, Aerial TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.